magaalada wuster ee gobolka westen cebe waxaa ka dhacday dhacdo aad u fool xun kaasi oo lagu gubay dhalinyaro soomaaliyeed iyo dukaankii ay ku ganacsanayeen laba ka mid ah dhallinyaradan ayaa waxay ku dhaawacmeen dabka halka mid kalena uu ku dhintay kaasi oo ku basbeelay dabkaas dhacdada kadib waxaan qadka teleefoonka kula xiriiray oo ii waramay guddoomiyaha jaaliyadda sef somali community mudane cabdi calas guure kaasi oo igu waramay siday wax u dhaceen inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waa mahadsantiyey weriya cabdiasiid karaash iyo tv-ga shabeelle run ahaantii xalay abaarihii saqdii dhexe ayaa abaarihii labadai barka ilaa saddexdii xili qiyaastii ah ayaa magaalo xeebeedka kipton tuulo u jirta boqol iyo labaatan kilomitir oo la yiaaa wusder waxaa dabla qabadsiiyey goob ganacsi oo aylahaayeen muwaadiniin soomaaliyeed halkaas waxaa lagu gubay dukaankii guud ahaan ku basbeelay sidoo kale wa halkaa ku dhintay muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaa jir cabdifatax xarbi sidoo kale waaadhaawac kasoo gaareen laba muwaadinoo kale halka weli lagu dabeba isbitaalka weyn ee wusder marxuumka geeriyoodayn halkaas ayuu yaallaa meydkiisi laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka oo gurmadka sameeyey ayaa sheegay inay horey iyo gadaalba dukaanka dabkuka qabsaday mana jirto weli cid loo soo qabtay masuuliyadaas loy bariircda egaanagead lug badadadycabdiraido idaawdhaceen lin waaansugaynaa faahfaahinta booliskasoo saarakiiska dabcbdiiid xuenrah

h ku shubay olymaba ku iroliyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makanig nahay aadaan uga wararna oo imaratis <muchos> oil mi itimaashid miamarts oilol aa ahanaarig a ku